حسن إساق إن كبدن بقول يستيتن معلين أوقاتي تابر كمعلين مدى ويبحين إسي جامعادة برعو يونيفرسيتي أي هابين كي حالي تو أشهدين لغو سيي هوتيل دالي مغالدة برعو مناسبة دن السوق بان قابسي جامعادة برعو يو حكا سوقيب غلي قدوميها جامعادة برعو قدوميه كوحيغينك مدى حبوست جراتويتك جامعادة برعو كشاقالها اي جامعادة سي معلمين تي قاتي تابر كان معلين مدى هيا سيدو كلي لطليها يسدوها وزارة وح برشادة يقوبل كوتوغلر ماير كدقمد برعو waxaan ugu horeeyay tiba halkaasi ka hadlay dhinka kulliyada postgraduate ka ahmed muuse iyo sidoo kale madaxa ududda shaqaalaha jaamacadda burco muqtar muuse oo ka warbixiyay muhiimadda ay leedahay tababarka macallimiinta la siiyay ee 180 ka dhan dowrkii ama kaalintii ay kulliyada postgraduate ku ay ka qaadatay guud ahaan fikradda in macallimiinta la tababaro waxa ay nagaga timi kulliyada social science ka fikradaas oo markii hore kulliyada ka dhalatay runtii oo ahayd shir ay iyagu shirayeen inay ka soo baxday in macallimiintu baahi loo qabo in la kobciyo habkooda wax dhigista iyo gudbinta arintaas markii ay timi waxa ay kulliyadu gashay inay sahamiso baahida ugu mudan loo baahan yahay in ay qaadato waxaan la arkay in dhow eriyo oo ay ka mid tahay sida ay ula jaan qaadi lahayd qarniga 22aad wax dhigista ee tiknoolajiyada ku saleysan in aan ku saleyno macallimiin 220 ah ayaa isu diiwaan geliyay inay tababarka ka qayb qaataan 220 ka macallin waxa ay dhamaystirtay tababarkii si buuxda 180 macallin oo caawa halkan shahaadooyinkii ku gudoonsan lagu gudoomin doono runtii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay'adihii kala duwanaa ama laamihii kala duwanaa jaamacadda nagu taageeray inaannu tababarkaas qabanno oo ay ka mid yihiin waaxda maxayatay akademiga iyo waliba maxayatay shaqaale kala duwan oo jaamacadda nagala qayb qaatay sidaan u hirgelinahayn barnaamijka jiraan arrimahaasi kulliyaduhu waxaa runtii ay qayb weyn ka qaadanayaan inay kobcdo aqoonta iyo tacliinta ardaydeennu ay leedahay tayayntaas ayaa tababarkani runtii uu dabada ku hayay waana runtii uga mahadcelinayaa cid kasta macallin kasta oo waqtigiisa wax ka soo jaray oo tababarka qayb qaatay iyo macallin kastoo tababarka bixiyey oo isaguna qayb ka noqday ugu horeynayn waxaan u mahadcelinayaa kulliyadda school of post graduateska jaamacadda burco oo inoo soo qabanqaabisay inoo fulisay barnaamijkan tayeynta waxbarashada ama tababarka macallimiinta jaamacadda mar labaad waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale macallimiintii guud ahaan ka qayb qaadatay bixinta tababarka macallimiinta lagu tababarayay waqtiga kooban oo isugu jiray macallimiin ajaanib ah iyo macallimiin waddanka u dhashay labadaba wax badan bay noo qabteen wax badan baynu ka faa'iiday sharaf weyn bay markaa ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan aada u bilan dabcan barnaamijkan fulinay waan dareemi karana waxaan filayaa macallinka soo ka qayb qaatay wuu garan karayaa halkii uu taagnaa markii hore iyo markii tababarka la galay waxa uu kordhay waxay ka muuqan doontaa seenu filayno tayada waxbarashada ardaydeenna waxay la tahay barnaamijka la fuliyay waa barnaamij ka mid ah shaqooyinka uu aasaasay ee xafiiska human resourceska jaamacaddu in diploma lagu sameeyo shaqaalaha in la training gareeyo marka dabcan wax badan baa sii qabatay maan filayaa waanu sii wadi doonaa haddii alla ka dhigo trainingska noocaas oo kale ama macallinka loo qabto ama staffka kale jaamacadda loo qabto xafiisyo meel kaleba oo waxaan runtii maaha xaq isweydiinaa wixii aynu tababarka u galay ee kilifay wax ma iska bedelay taa qudheedina haddii xafiiska iyo marisoosku wuxuu saaran yahay inuu dabagalkeeda sameeyo in la practically loo qabto wixii kale marka laga tago heerka shahaadaysto
ugyaran waanu training teacher trainista iyaguna dhankooda waxa halkaasii hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah macallimiinta tababarkan qaatay iyo sidoo kale macallimiintii bixinaysay tababarkan oo badnaa janab and we know that because of good education we can develop good leaders for the country for the future and so I'd like to congratulate the University of Boro for this initiative of training its lecturers for providing professional development for the lecturing staff because we know that without good lecturers we won't have good students and we won't have good graduates waxaan rajaynayaa inaan halka hore uga sii socono oo aynan oranun and hooha tabarka weynu qaadano then we are proud of ourselves for sure we are proud of ourselves laakiin inaynu halka hore uga socono baan ayaan u dhirigelinaa kulliyada social science ku waxay isa fikrado badan oo jaamacada lagu horumarin karo oo tartanka dunida ay kaga qayb gali karaan aan ayaan hayna waxaan rajaynayaa inaanu maamulka soo marno sida aanu aan u soo tibino sanadka iyo maamulka jaamacadda waxaan rajaynayaa inay u dhug yeeshaan bacdamaa arintii ka timi halkaasii ay isu